أري قدومي كحين كواد يقولها شعبك مرو سعدية سمتر وزيرك أوقافتي وزيرك بترولك وزير هذا كله هالكان كسوغن هي مدحويني هنا علي عصب له مدحويني هرو هيرشبيل له قبل كبنادر مامولك يوضياش دقنك يدمان هوين كأن قروح لبضن وسلام انتين سلام الله عليكم مرك كواد وعربنا عينان كم هذا علي انه من الرئيس الوزراء كسو قيب قلك هذا يكو الشرفيد هذا يسدي كولو انتهي دادك شهدده قضيه ده هذا دلك كسعته دولده اي كوبا غضي هرمود كان اوتهي قف كستو وحكو قاران يو قبل كستا او دباتو اي كدعه سيدا ادمارة اقرب تاقن تاهي او اد افري لباتن كساع كوا النول يكوا دنتيبة سيدا اقرب تاقن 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 مد اللواد وحان ربنا سببت هل كان لو قبطي مناسبة دان إنان حسكة شهيد نبضون علمي هجر قورة إيو شهيد كان كله هباد علي الدسر إيه ضدك ترادة بضانه كله وان لحسي كرين وقد يدانو دنتي إنان وحير كشي اقنوه أه وضياش دقنك أي وزارة كدي وانقشن إلاف نبرتا أيو كم إذا نبضون علمي هجر الله نحرس وزارة ركن وين بقى بحي قد يدو حمبار سنانة الصقة أودك الله ميا وقرية قاتي لحدن سنة لحدن يلح سنة جرة قرية قاتي نورش يكون ولا كم غشين هذا مركي اللي جو الرمي سعودي قال واتن سنة كدوات كن ولا inu inta halka ka soo tago oo qoriga qaato runtii qadiyad laga aamusi karo ama ba tartiib tartiib dhimashada caadiga ah kale nagu mari karto way noqon wayd nabadoonku ramzi iyo calaamad iyo sumad buu yahay halganka hadda socda waxaa sidoo kale ramzi iyo calaamada oo geesi tol waaye ahaa شهيد كاس هباد علي الدسر وفيديو يا هدا هذا أركيسين لبكون يتمنى يستدي دولة واجرتي لبكون يتمنى يستدي شعب الصومالي دوان ولاين لبكون يتمنى يستدي عيد مواجهين مركو قرية قاضي هيل مهلين لكن نودون علمي هجر سيدي سوكو شرفي يا مرك أستغي الرجيسي asaga iyo ninkii ku xigeeyba dagaalkiiba ku shiideen asagana sheegay buu yiraa midaan waa baabiinaynaayo waa iska celinaynaa ama annaga nala baabiin doonaa buu yiraa runtii isaga waxaa sharaf ugu filan iyo raggiisii maantay in qadiyadii uu istaagay odayaal kale u taagan iyo dowlad u taagan oo iswata inay jirto oo maanta meeshii uu ku dagaalamayay ciidamada ay u dhow yihiin oo adan yaba la eryadeeda inay ku sii siqayaan oo ku sii socdaan nabadoon marka wasaaradda arrimaha gudaha odayaashii ka diiwaan gashanaa 320 ku dhawaad baa dhimatay oo la dilay oo shabaab dileen sababta aan u xusayno cilmi hagar waxay tahay qadiyad buu ku dhintay odayaashii kalena qadiyadu way ku dhinteen oo dowlad iskay ku dhinteen laakiin dagaal kumaysa jirin ayuu xaafadaha ku jira magaalooyinka jooga ayaa la gaaday qaarna baawurtooda lagu xiray way weyn tahay marka qofka qadiyada umadda u dhintaa inuu noqdo qof calaama waa kuwa hadda SYL iyo hadda dad inta laga xusay taalooyin qaarkood loo sameeyey waxay la mudan yihiin nabadoonka oo ehelkiisa halkan ay joogaan oo caruurtiisa qaybo ka mid ah ay ku sugan yihiin munaasabadan caruurtii isagu dhalay oo aan leenahay aabihiin waad jecladeen noolaada laakiin isagaaba sheegayba qadeedda uu dhibanayo iyo qadeedda uu halgabay ummadda soomaaliyeedna saasay u jeceshahay aabihiin bay idinla jeceshaa saa u jecladeen waayo qadeed sharaf leh waan la wada dhibanayaa imisaa dhiikar u dhimatay imisaa sukar u dhimatay odayaasha laakiin isagu asagoo qorigiisa xambaarsan ogna inuu dhibanayo
ama maaragtay uu ku geeriyoonayo oo ku shahiidayo ayuu u istaagay. Runtii nimankan khawaarijta marka dulkhuwaysiriin maantaan akhrinaya saakay nimankan waxayba ka soo farcameenba nin dulkhuwaysiriin la yidhaahdo. Dulkhuwaysiriinna wuxuu ku soo baxaa la yidhi nabiga sal allahu calayhi wasalam ayaa qaniimo la soo qaniimaystay buu qaybinayay. Wuxuu u qaybiyey markaa niman qurayshtii ka tirsan oo kuwii dhibi jiray asxaabta nebiga, kuwii dhibi jiray kuwa ka mid ahu u qaybiyey. Ninka nin baa inta soo booday ayuu cadaalad darro ku tuumay nebiga oo yidhi ilaahay ka cabso, ilaahay ka cabso kuwiina dhibi jiray ummadda. Nebiguna wuxuu rabay inuu dadkan soo dumo. Markaasuu nebigu u jawaabay yidhi ma cadaalad darrad aniga iga cabsanaysa. Ninkaas ayaa horta ay ka soo farcameen. Nebigu marka wuxuu yidhi hadal qatara, kan waxaa ka farcami doona wuxuu bilow u yahay kuwa dhib badan oo diinta ku qaraaban doona oo diinta si xun u turjumi doona oo haddaan noolaan lahaa, haddaan haleeli lahaa, sida qowmu caad loola diriroo kalean ula diri lahaa. Toban jeer camal buu ku soo celiyey kuwaas. Wuxuu yidhi waa soo baxayaan, waa tirtirmayaan, waa soo baxayaan, waa tirtirmayaan. Toban jeer ayuu ku celiyey. Marka u dambaysa baaqiga ka harana kooxda Masiixu Dajaal bay ku biiri doonaan buu yidhi. Niman sidaas marka u soo noolaa oo sidaas nabigu nooga digay waay. Alxamdu insha allah waxaan rajaynaynaa tirtirankoodii uu nabigu sheegay sal allahu calayhi wasalam mid ka mid ah inay tahay dagaalka halkan lagu hayo. Tirtirankoodii waana ku socotaa dariiqaas, waana dhow yihiin. Sheekh Mukhtaar Roobo hadda waa kii sheegay buundooyinkii ay dhisan jireen iyo dhulkii ay deganaan jireen bay maanta iyo ceelasha cabbi jireen ayay gubayaan, buundooyinkii bay qarxinayaan. Marka waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo dhaweeyo. Munaasabaddan ujeedkeedu saasuu ahaa, waana wadaynaa. Waxaan aaminsannahay dagaalku waa cidduu lahum mastadactum, dagaalka in loo diyaar garoobo oo dadka loo diyaariyo inay muhiim tahay. Furinta lama wada tegayo, furinta ciidanka hubka wataa tegaya, laakiin inteenna kale iyo dadkeenna kale waxaana lagaga baahan yahay wixii taakulaha ay u baahan yihiin. Dhaawaca ka soo gaaraya dadka dhimanaya agoontooda in la daryeelo, dhaawaca la daaweeyo, taakuladana ciidanka lagu hayo. Annaga intaas waajibkana saaran, waajibkaasina waajib sahlan maaha. Bulshada Soomaaliyeed 15 sano shabaab la noolaayeen ma aysan dhiirranayn inay ku hadlaan. Markaan ay dhiirradeenna dhiirranaanta inay wadaan baa rabnaa. Munaasabadii la arko in laga hadlaa rabnaa. Intaasaa waxay tahay wax weyn, wax weyn intaasaa. Yaan la dhaliilin, yaana la yaraysan dadkii Soomaaliyeed oo soo jeestay oo hadlaya oo shabaab ka hadlaya. Wax sahlan maahan. Marka odayaasha iyo dad bay la yartahay arrintaani. Dal iyo dibadba Soomaali dowladduna dibadda haddii aadayso dagaalkan bay taageero u raadinaysaa, dagaalkan bay u rabtaa saaxiibo. Dad caalami ah kula jira, dowladaha nagula jira, taageero intaas ka badanna waa loo baahan yahay. Cadow 15 sano aan iska kicin weynana wuu ahaa inaan markaan aan kacnay aan lagu fashilmin oo la gunto oo Soomaali iyo dadan Soomaali ahayn oo nagala qayb galaba. Arrintaasi muhiim bay tahay. Marka waxaan rabaa hadalkayga inaan kusoo gunaanado gobolka Banaadir aad baan ugu mahadcelinaynaa odayaasha dhaqanka runtii oo wasaaradda wada shaqayn fiican la leena. Waa u mahadcelinaynaa ra-iisul wasaare odayaashan mar gaar ah ayaan keeni doonaa oo ay kula fariisan doonaan odayaasha dowlad dhiskana. Iyaga waxay u yihiin aasaas, iyagaana hadda dagaalkana buddigu ah oo ku dhimanaya dhiiggoodii shacabkii ay odayaashu u ahaayeen horbooda iyo hor socdo hormuud ah. Odayaashaas marka tixgelin intoodii kaloo soo hartayna gaad baa lagu dilayaayo. Waa 320 ku dhawaad waa anaga hadda sheegaynay. Odayaashan marka waxay u baahan yihiin dagaalkana diyaar bay u yihiin inay hoggaanka iyo qaybtooda ka ciyaaraan. Dowladdana waxay uga baahan yihiin xildhibaanada iyo keliya marka la rabo mooyaane. Inta kale oo u dhexaysa labada fatro, inta xildhibaanada
intaasina in odayaasha hadda halgankaas ee qayb bay ka yihiin laga warqabo marka waxaan ka ballan qaadnay inaan madaxda aan tusi doono waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo gunaanado inaan u yeero gudoomiyaha kuxeenka koowaad ee golaha shacabka marwa sacadiyad samantar oo iyaduna ku soo dhaweyn doonta ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya